السلام عليكم ورسالتي الغالية وإذن سلامي وصاحبكين تايقة مالك استوى جبتين وحاجة رجينا شرف إيا قير وما سمتين أنا مركي أبوك سوقها ومركي عيارة دواد أول لكن مركي كان نظامكي وإيد دقيهاي وحان روا هدو إلهي رسيد عادي نواه وحان روا إن موقال كان هدو إلهي كلوه ذاقو يعني وراركي قدام بي عيارة ولي بغاسة وحا إسوكي وحاوهي لبكو حود أو إلا حد أنخيسي يابنها ولي ولي بوحيا بقارة كوحان أنكاقهايا وانا wax laga xumaad runtii in asaan si bootisin anaga idin yeel laakiin waxa la lahay qofka suu walba u bootay maalin uu wala heel doona qof ninka isku taago waxa la yiri dilaa kasta dil ayaa u dambe maqno labada kooxood ayaa mid qara waa liverpool iyo barcelona waa sheekadeena waa ku wada mid kale judy brigham oo season kan laga yaabay yahay waxa garab istaaga ninkii la yiraahdo don carlo haduu ila raad muqaalkan waxa raba 8 qodob ila 9 qodob yabar kugu daalin in aan muqaalkan kugu sheero haduu allah awood dare urunti u karaal noqdo marka hadii marka aad muuqaalka aad wiil la gareen muuqaalka la garey oo si shar garey kuna soo bixir jiraankan oo follow leh hani ilaa in bartan youtube ka ina subscribe dhaho oo aad kamilka u furto oo ma santa okay war farxad leh iga qabsada kooxda liverpool ahreedis liverpool waxa ogtiin waxa walwal badan in ku haayo arnold iyo virgil van dijk iyo mohamed salah waxa ta saddexdu heshiiskooda waa dhamaan raba in ay heshiis xiican ay rabaan taageerada liverpool maalinta soo aartay kanoto kuwensa hadda waa kana Virgil van Dijk oo Virgil van Dijk wuxuu xaqiijiyay wada hadal uu ku jiray qandaraaska lagu kulmay Liverpool inay jiraan wuxuu yiri wada hadal ayaa noo socday yiri aniga iyo Liverpool qandaraaska hordhinteed cusub markii la gaaro waqtigii go'aan lagu gaari lahaa qandaraaska hordhinteed taasi dhamaantiina waa ogaan doontay markaas laakiin hadda balanqaadkeega iyo diirada intaba waxaan saari doonaa sidii aan Liverpool ula guuleysan lahaa xilli ciyaareedkan soo marka van Dijk waxa uu asagana next way waxiga waxa inta soo raaci doono Alexander Arnold iyo Mohamed Salah waa hadii ay ku guuleystaan Liverpool in eegan ragaas ay ku qanciyaan in ay kooxda ku sii hayaan heshiis cusub ay ka sii hayaan runtii saddexdan tagalash Liverpool walaal ku weyn sababtoo ah waxay tahay saddexdan ay u muhiimsan kooxda la dhigi kara Van Dijk oo daafac isku hayo ninka sababtoo ah waa ku soo wada hayay dadayn ninka sababtoo ah in hadda Liverpool goolash u yar laga dhaliyo Van Dijk ciyaar ku jirtay in asaga heshiis laga saxiyay musti way asagan Arnold musti way Salahna waa isku xiraha kooxda Liverpool waa xaaladan ka shakiina dib u daawada muqaalka saada dib u daawan soo marka Liverpool waa kooxda meesha Liverpool aan kale waatana awoodooda isee tabatar Liverpool wallahi billahi toban iyo kulan yaani xalaan ku sheegay halkaan bisha laga bidii tartamada dhan inta gool leeyahay ku sheegay waxa inta kaga daran waa kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay saddex gool kis bis laga dhaliyay kabar aba inta waxa kaga daran yaa ku soo dhaw Nottingham Forest ku soo dhaw idin waxa laga dhaliyay kaliya lix gool isku soo dar marka Newcastle Arsenal igana waxa laga dhaliyay min 8-8 sidoo kale Man City iyo Man United iyo Spurs saddexda igana waxa laga dhaliyay 9 gool balfiir sagaal gool aan laga dhaliyay sagaal ilaa saddex maxaa u dhaxay lix gool u dhaxay iska waran soo marka daafaca Liverpool kanoti iyo Van Dijk aad iyo wax sare runtii waxayna sabab ka tahay ama qayb ka tahay in Liverpool season kan gool yar laga dhaliyay hogamiyeyaasha reerkan iyaga way soo marka Liverpool halkaasii 100% ku amaanantay war Liverpool meel kasta ka amaanantay war hoggaanka iyaga ahaa goolasha ugu yar laga dhaliyay Premier League iyo horyaal iyo meel walba waxa way guushooda isdaba joog way soo marka macallinkan waxaan lahayn hambalyo Liverpool macallinkan waa ku sharrti xil ciyaareedkan macallinkan indhihiisa u jeeda kan koob la aan baa koob ku doonaa noqday kan koob waa qaadi doonaa kale xidiga u ciyaara kooxda Sporting mid ka mid ah xidigayda yaani loogu jecel yahay football ku taatay kan dhikara ninkan in badan waa idin sheegi jiray ninkan ku xaqaynaysa ma lahmiya war cunigan mucjiso way war cunigan balaay way war cunigan halaga war qof Victor Gyokeres ninkan waan aaminsan ninkan xul ii kaxba waxa waa ninkan goolis soo wataa waxa la wadiyay madaxweynaha kooxda Sporting Farandaasa waxa la lahay janaaydan uu soo foolde ma laga yaabo inuu ninkan uu kooxda ka tago January wuxuu jiray oo muwaalantahay taas wuxuu yiri aadi aadi aad ogtiir inay midas aad yiri macquul maahan yiri laakiin hadana wuxuu yiri iska suurtagal laakiin wuxuu yiri waxaan ku sheegaa ama aan dhihi lahay in ninkan inuu naga taga janaay isku suurtagal waayo ninkan janaayda inuu wax suurtagal waayo Sporting ninkan wuxuu yani Sporting waa ninka ku duulaysan ninkan waayo xilalka markuu dhamaadiyas laakiin inta ka horaysa ninkan inuu baxaa ana ahan meel ahan xitaa kooxda meel doontay la tahay soo marka Gyökeres soo balantay in kooxdi sarantii uu sii joogi doono 26 jirro mise 25 maalin la xasaafirna kan kooxda hasho 6 sano soo socota ninkan ku qaraaban karta mid kale Arsenal maxaa ku taqaanin marka suuq kale isugu joogto oo warar gacanta amar meel ku duusha Arsenal waxay ku qasban tahay ama season ka ha noqoto ama janaayda ha noqoto Jesus waqtigiisa hormaa Jesus mar qotar badnaa hadda Jesus intuu joogana gool badan ku dhalay waana dhaawac badan yahay hadda marka waxa la leeyahay sabab aan qabtaan ninkii la yiraahdo Fulfish weeraran kooxda Juve ninkan Arsenal ogtahay ninkan yani uusan rabin in Juve oo heshiis cusub u sii ama qandaraas u sii kordhiyo marka waxa jirta in janaaska ka faa'iideysto Arsenal ma la hasin isaaq oo dab ordaysin soo marka Arsenal ku qasban tahay inuu weeraran eraas mid kale Manchester United waxay ugu dhagan tahay ninkan leeyahay Alphonso Davies oo waxay taageen ninka anaga ma ka fuqeyno yaa waa adinka ninkan doornay maana tu xirta in ninkan ay ku qanciyaan inuu san Real doorin oo iga doorto halka uu Real oo aadi lahayn
runtii ninka nabas fiican waa kale kara kooxda united waayo luxon alu kowaay halkaasna xaaladeedu ma qurux badan soo marka labada meel buuxa baa ay u furanta ugaanka saas kan laakiin aniga ahaan ninka waxa ku qortay lahay inuu real uu aad waayo ana qofna ma qortay lahayn man united ninka inuu maad amaan laasna waxa amina marka albon jeffers haday helaan real madrid waxa waa real waxa noqon doonta koox bilaaya markii aan maqashid macallinka kooxda sporting robin macallinka marka maqashid kali inii dadba inay ku soo dhacda macallinkan yuu tababar noqon doona waqtiga soo aadan ama sanada soo aadan ma man united mise ma city man united markii laga soo tago hadii even Erik ten Hag uu kooxda saga too macallimiinta liiska ugu jira koow waxa ka macallinkan sidoo kale city markii laga soo tago in Pep Guardiola hadduu even baxo macallimiinta liiska ugu jira waxa kamida macallinkan iyo macallinka oo Bayer Leverkusen Xavi Alonso soo marka inta badan macallimiinta daayirka sanadkan aad isugu dayalay man united iyadoo yani ay rabin inay ka sabarto Erik ten Hag oo go'aan ay ka gaaraan haddana man united wali yani meesha kama saarin in macallimiin kale daayir ah macallin kale fiican ama macallin kale xogay ninkan lagu bedelaa inay sii qorsheeyaan ama ay sii diyaaran mid kale igii hore ee kooxda ee Valreal Samuel Jukwensa ninkii qaanay qaan ninkan Valreal muuyar jirno hada qaldanayn waa yarkii Spain jooga way oo Barcelona iyo Real markii ka hor imaada cabaabi jir way ninkan hadduu ku dhawaa ku soo bursanaa bis waraaxad uu ka qaada laakiin ninkan Milan waxa uu la joogaa Everton waxay yartaa inay ninkan soo qaataan bisha Janaayo wili ninkan Everton xisaab aan u qabtaa waxay rartaa inay ninkan Premier League keento hadii Jukwensa Premier League imaado Saint Alex Maximum oo qabaysanin waan kan meel ma jiro waa asagana wuxuu ku mid yahay dadka argagaxa ah oo jecel in maatran ay soo socdaan waa isaga Rafael iyo Saint Alex Maximum iyo Wolverhampton sahay rag waxa jira football-ka Soomaali aan Premier League ka dheeli jiray oo markay ku soo qabtaan diif ka imaanay jiray oo aan sanin soo marka ninkan waxa rabaa in Everton ay kooxda keeran sidoo kale waxa jira warar sheegay wararka waa idan baa jireen ninkan ilaada Hendrik iyo Arda Guler in Janaayo yani ama ku xukun wadi karaan laakiin warar wax kala warar kala waxa soo baxay in meen uu socon ninkan Hendrik uu ku qasay kooxda Real Madrid uu rab inuu sii joogo waliba uu daaniskiisa raasiro inta badan ninkan daanis meel oo dheer tiro badan ka horayso haddana laba daqiiqo shan daqiiqo wixii markaas calaf yani u soo gala uu helo uu ka faa'iideystaa uu soo gala hadii loo waayo maanka xaalad jaqtaana waa lagu dhamaaya marka cunig yar oo mustaqbal waay kulli waqtigiisa uu sugan doono Hendrik inkastoo yani uu yahay cid halka la soo baxay waa yar yahay cunigan 19 sano miyuu jiraa maana hadduu ka yaraan 19 ninka mudhaafaa aad u yaraa soo marka wiil mustaqbal uu leeyahay waxaa jira warar sheegaya in ninka la yiraahdo Alexander Arnold aysan wali Liverpool ka qoosan in ninkan ay isku dayaan in ninkan heshiis cusub ay ka saxaan warani horta Arnold saaxiibo maxaa loo baryaan ma dhigi karo waan in aad u qatar badan Arnold taageer qaasan waay hadii even ay dhacdo inuu dhaha Arnold aan heshiis saxay waa iska baxa Liverpool taas horta anaa boo dhabar jab weyn ku noqon tabaayo Arnold kale waqti xaarkan ma soo heliisid waan in yani dhaxda ku ciyaar karo waay dambeed bilix ma laas waraga ciyaarsi waa dhili midiga laga ciyaarsi gool uu ku caawinaa ku dhana free kick hadda saxda heesan cid free kick ku tooto asaga free kick ku dhalay soo marka Arnold oo kale inaan lumisid wax qurux badan ma runtii Liverpool in badan isku day doonta ilaa ay ninkan ka qoosan doonto sidoo kale Jude Bellingham xidha aadkan aad ugu jaban tahay marka joog liiga ninkan lix kulan oo ciyaarkan liiga ciyaar ilaa hadda gool ma dhalin hal caawin loo sameeyay aad u yaaban yahay wali waxa xanaaq saayida ka muuqdo ninkan waxa taageeray Don Carlo wuxuu dhahay Jude Bellingham sida iska cad wuxuu jeclaan lahaa inuu gool badan dhaliyo laakiin aad ayaan ugu qanaacsanahay yiri isaga wuxuu sameeyaa waxyaabo badan oo ka badan goolasha Jude Bellingham waa ciyaarahan aad muhiim noo ah ee wuxuu gaani idu dhisaa ninkan laakiin Jude Bellingham sidoo kale ka jaban tabayo wax gool ay lahaado horyaal ka liiga kumsan intaas uu ceyb ku ah halka xalay yarkii cunug yariiska xalay Baba Torori ma laha waxa lagu go dhali soo marka Bellingham kulli waqti sugan doona waxa arkaas oo Vini ku xanaaqay arkaas oo Vini u furan Bellingham oo furan oo la siin karwaya oo Vini kubada intuu saasaan dhaha kubad meel bay mirsi markaas oo baas xanaaqay saaxiibka Jude Bellingham soo marka Jude waxa uu rajaynayaa inuu banagiisa fiicnaa uu ku soo laabto mid kale Real Madrid kulmad ku soo wajahan kulmay inaba caadi maahan waxaa ka mid ah kulanka ee Dortmund iyo Barcelona isku xogto oo labadooda laakiin maadaama waxay ku fiican tahay labadan kulan guriyahooda ay ku dheeli doonaan waxa waa waxay ku soo dhaweyn doonaan garoonka Stadio Bernabeu waxa ugu soo horeysa ee Dortmund oo gurigooda ku ciyaar doonaan sidoo kale Barca waxa xiga Valencia kadibna waxa xiga kooxda AC Milan oo ay la ciyaar doonaan UEFA Champions League marka doon kulmo adag runtii horyaalo sidoo kale macallinka Barcelona kibirkiisa heerkan u maraa ninkan maalaha soo ogtiin xalay miyaa in shan gool ku xisay ku baasi gool waa waxa xanaaqaba wuxuu jiray waa inaan ka hadalnaa kulaha goolkan la dhaliyay arintiis yaani shanta gool uu dhaliyay uma bujeedo waxa uu muuqataa halkii gool kale laga dhaliyay oo laga xaraaqsiyaa warniyo inaa balaay aad tahay oo saan aad balaay oo tahay waxa ay sax ka tahay ee ninka Hans Frigo in show ay ka tahay waxa la kala ogaan doonaa labadan kun la miisaanka ugu saar doonaa waana tijaabadaadii ugu weynad inta Barcelona joogta amir doonto way inta nool tijaabada ugu weynad ee macallinimo amir doonto tan way labadan kooxood oo Barcelona wato hada labadan kooxood oo baaritida Bayer iyo Real hada baaritida laba kun isugta ani inta ku istaagay habeenkaas asaran ku saar doona mid kale Julius Conde 100 game uu saftay Barcelona
وحاوي وحال وحال دبل دقة وجد عيارته إنه برشلونة إيه كم يدير رفينا إلا يو يو دان أولم يدور عيارته وجد إيه مغطوب أرسنال وكوحدة قصار سي جانسي ذا أو بدن يعني كحاو حلقة هذا يعني قصار جانسي ذا وبينك أو بدن أرسنال أو بدن لواتن واي تتهم إيه لواتن واي ما يونايتد سدري تون واي تشيلسي سدري تون واي ليفربول سدري تون واي بنك كلا حدقة كوحدة برشلونة يمال نكان أنت بدل مغالدة ساق وهذا عنق عادي ما هن نكان سيسون كهرة صدر يطلبه كل نكان أوليلي طبعًا جول وكلو جيرتي عن جول يعاون مكرس قدره لكن سيسو كان أسقى هذا طبعًا كلهم بس ليه طبعًا طبعًا جول نكان كلو جيرتي سمركا يمال سيسون كار سيسون كان وكقتر بنيه هدي سلا سيسون كار يمال وافي عناي ميت كان وكقتر بنيه مركا هدي سيسون كان سان وقصي وضو نكان وحبضنا على قفلنا كارونتي وعيونك ميت عيرتوه هي بذكر كله ومستقبلك وين كله كفاد عقدك إسقى يمال لحسب حنسوي ترنا دول عيرتوه نسوي ترناي ومبرون دورك إيج وصهراي وهدي بني جود إيج وقتيان وان كان يا ساكا يو يو عون جريز كريل وجو رودريجو كريو أرجان رجعنا ده كل بالمري دورك عيرتوه إكميدهن وأوسه ذلي إن برون دوري قادة دور وقتي سوادن وهدي وقت وأوسه بحوي مدي كله وحال صار صاري تيم أوف ذا ويك يعني تيم كأسبوع بيرون ليج دور عيرتوه يوين عمشان كشقة بقله وحكم ده فير بروجن حكم ده بيونا حكم ده استونس حكم ده يوسف كفرد يونا حكم ده لويس حكم ده رايس حكم ده كولوفيسكي حكم ده جونس حكم ده وحكم ده جاكسون حكم ده هوم مينسون حكم ده أولي ويتكنس حكم ده أوكي سيتي وكان هذا مثلاً صدق عيارين أي كل هذا كور سيتي أبا صدق بس كل واحد عيارته أبدا كله إنه تعسيت رجينا مركب في تتهم وكله تتهم حقيقة كلهين سون يكولوفيسكي أفكر سون تتهم كمالهان سيدو كله أصلاً فيلم كل هذا ويتكنس بس ليفربول كله كل هذا جونس أرسنال كله كل هذا رايس بس ولفيس كله كل هذا بيونه سيدو كله برايتون هفعل بيونه كل هذا قولها يا وأفير بروجن سامركا أنت سوى شحد وفي عن ويجان مدي كله أنت هوريال يوروب وات كوحدة هالشيء أما كوحدة وقتها كان هالشيء تربعه أوبضم وحكوا جور كان تقوى كوحدة برشلونة أول لباتن يتصاب بعضه وحكوا جور سيدوك الليس كان كوحدة ريال مدريد أيضا لباتن أفضل بعضه سيدوك كان وحكوا جور الليس كان ليفربول وحكوا حكت بي إس جي وحكوا حكت موناكو وحكوا حكت مان سيتي وحكوا حكت نابولي وحكوا حكت فالريال صمرك هدي الليس كان كوحدة كويسد وحاول حواسير سنغاولي صفي عنهم مشهد نوال مركة أسابت الغالي هذا ما سنتين وحاجة على استمرك مغالكي إنا هكا مصوكوب هدو إلى هذا من ذلك الأسابت وحرم حقو الشيقة يا إن إيه فسحتاي يعني ما أنت سنين وهدانها بعد السبورتس ما أنت فريقان لناي وح يارع أو مجلو أو إسكار رحسو أما برون إسكاد أما إسكار باشال أو عور راحوه ما نك اسمين تا وما نك كلي أنصف عن سكان استوى ما نك أنا ستين وسيدو كلا نك أنا ستين ما دام نك أنا أتين باي سبورتس مركز حتى تقال هذا ما سنتين وعن جالس مركز إن مقالك هل كان سوق بدوي لهذا هذه مركز إن مقالك ولا غير مقالك لا غيري وسي شر غيري كون صوب بيرجنا كان أفرد هني لو بين برتين يوتيوب كأنا سبسكرايب لهذا أو أجمع أفرد ما دخل بحالة عادي إن قيمة إلا يا يعني أفرتي هبين ودم بس سبسكرايب كي حلو وسعود ما شاء الله مركز أنت قف في هذا وصوب بيرتون سبقوه ربي بجوا ما تين كوه هذا وصوب بير عليه ويلكم وصلوا هذا الشانل هنا مركز ما سنتين وسحب كن طيب يلا نب